waxaan u aragnaa haddii maxamed abiib lala hadlo ama loo hanjabo ama loo cagajugleeyo inay soomaaliland ka maartay awdal. Xildhibaanka maxamed abiib ma aha inaan yaru siyaro fudu la hadlayo, waa nin gobolka awdal madaxa u saaran wey, madaxuun loo saran yahay. Qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee ku nool magaalada Borama ayaa waxay ka dareen celiyeen hadal maanta ka soo yeedhay xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo maanta warbaahinta la hadlay, waxayna fariimo kala duwan u direen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sheegeen waxaa caawa halkan isku kaaya keenay ee u qabanay shirka jaraa'id marka aan mataqaanaayay aan ka faalloodo waxa weeyaan hanjabaadda ka soo yeedhay taliyaha iyaga taliyaha ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliland waa taliyaha iyagii waan ogolnay. waxa weeyaan xildhibaan ka soo jeeda gobolkan awdal oo magiciisa la yidhaahdo maxamed abiib yuusuf, ninkaas beel ahaan samaroon kuu kala baxaa, beel ahaan anagu isku beelmini, gobol ahaan baan isu gobolnahay, balse mabda aan ka hadlaya waxay tahay gobol ahaan baan ka hadlaya, qaran ahaan baan ka hadlaya. waxaan u aragnaa anagu xildhibaankaasi inuu yahay xildhibaanka keliya haata ee adkeeya ee fuliya distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland u yaalla. distoorkuna malaha dad gaara aaminsan inay igula yihiin. anigu waxaan ka soo jeedaa raggii distoorka qoran ka mid a Barkab Cumar Xaaji Kheyraal oranayaa beelan xalistay buugaagta iskuulka lagu qaato dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare uu ku qoranyaabahay xildhibaanku haddii habeenkan caawa ah madaxu diri lahay waxanuunu cidda loo haystaa waa caan. xildhibaanku waa shaksi ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland, xarigu wuu qabtaa, sharcigu wuu qabtaa. qalad hadduu galo distoorka soo qabanaya, qalad kuu galay ku cadee taliye, ku soo jooji maxkamadda, ha la xukumo, waanu kugu hambalyeyneyna, hambalyaanu kugu sii. haddii laakiin sharciga la gara maro, waxaan u aragnaa haddii maxamed abiib lala hadlo ama loo hanjabo ama loo cagajugleeyo inay Soomaaliland ka maartay awdal. yaanu aragnaa haddii mar dambe hanjabaadaasi dhacdana waxaan idiin ballan qaadayaa anagu qardaas baan meesha samaroonahay, qardaas baan nahay. qardaasta beesha walaalahayo ama abtiyaashayo ama aan gacalka nahay ee beesha reesha isxaagweyne la yidhaahdo qardaasta kale cisanay anagu. haddii mar dambe hanjabaadaasi nalaga dayin waayo wallaahi qardaas waan qaadanaynaa oo billaahi waan qaadanaynaa oo talee waan qaadanaynaa. hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa mudane madaxweyne, waxaan adigu hoos yimaadaan, adiga ayuu kusoo yimaadaan, kuwii ku doortay baan nahay, kuwa ku dooran doonaan nahay. dee haddana hanjabaad waan ku socotay, adiga baa noogu abaal guda hanjabaad. markaa madaxweyneaadna waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, madaxweyneygii baa tahay, waanu ku jecelnahay, madaxaan kugu sidanaa, laabtaad noogu sawiran tahay, mobilada shaashadooda taallaa, dee nacayb ha nagu abuuri madaxweyne. ninka dabagala la yidhaahdo waa taliyaha booliiska ee Soomaaliland, dadka inuu sharciga iyo hoggaanka iyo nabadgelyada iyo waxa ka shaqeeya lagu talagalay. xildhibaanka maxamed abiib ma aha inaan yaru siyaro fudu la hadlayo, waa nin gobolka awdal madaxa u saaran wey, madaxuun loo saran yahay. qaranka Soomaaliland waa ninka ummadda shicibka ee danyarta ninka u hadla wey. haddii in moodayo taliyuhu dabagale uu moodayo inaan yaro dhaqan la hadlayo, waa nin nagu qaaliya nagu qaaliya nagu qaaliya. maxamed abiib cadiga Soomaaliland goorta uu noqdayna ujeedadiisu waxay tahay maxamed abiib maaha waa gobolka awdal buu ujeedaa anagu. markaa gobolka awdal dhalinyartiisii haddaan nahay, arrinkaa caddayntiisa waa looga fadhiyaa taliya sida ugu dhaqsaha badan leh. haddii kale meeshu dee meel la wada leeyahay hadday tahay oo Soomaaliland la wada leeyahay ay tahay, yaa waa inaa sharciga lagu kala dambeeya lagu kala socda. haddii sharciga lagu kala dambeyn waayo heerde maxamed abiib oo soo qaalay baan leenahay. gobol ahaan iyo dhalinyar ahaan gobolka awdal annagoo ah taliyahan janaka ciidan booliiska waxaan leeyahay dee raggu waa saddex, marna waa Nuur, marna waa Nal, marna waa Naaqus. horta darajadii booliisnimo iyo sharcinimadii booliisnimo waad ka dhacdan lee allah kuu salo bisha rabadan, waayo sababta waxaad u fiirsan baad ku hadashay taasi waa taa. talabaad waxa weeye haddii aad qofki sharci ku qabdo dowlad wadatiin oo baarlamaan wadatiin jaraa'id warqad intaad u dirtaan loo yeedhi karaa maad u yeedhi karaa wax lagu tusaa. tusaale ahaan qofkii oo ayo dacwad dad u doonaayo inuu hanjab ya tes ku soddonkii sano mar badlada baasadaa siisina xilligii baasadaa siinaysay baan u maleeya taa oo kowdhi loda baasadaa siinaysay shalay baad gaandhi iyo waxbay garacay laga ooyay. maantana waa tan
هرتني كذا الكيس وحنو أركي يانو دميرني كذا عيمة دخرمو أدو حيود ميل بلس سمر لبلت وهاي صابت وحاجة حلي ما نمضى وحوي يعني دت كبير هذا كبعشر كيلو كرو يا دت نما ما تنا دت نما السمر لاني تريت ما دنين هوسيس سعتاد يه دونسا يا دين الدورين قف كقد كد ضايا حقوق دت بلي هذا ك أو ضايا دول مرها أو ضايا دذوينا عير كقصي الشماي أو ضايا بيتمال كالعك تمال كده عيسى أو ضايا تريتان كدت نما دا مش السمر لاركين مري له اعتراف كيجا تمان تلامي يرادين سومالي لان ممتشيت عدو بات كتاي والسؤال وينو مدى حد دال نيسا دلال كستي او ششي او شري العاق نسيين ويدى جيسان ايان اد ميقونو مغلايا تاسوا مرخاتي واحد نوغو ترتيري تو ينكو انيقا ورطا انيقا واحد نو ترتين جانا كاسي مانتا وحوين بو تاري قبل كاوضل وحوقو تاري قبل كاوضل وي عدو بوري هيانا لوقا بن محمد ابيو كوبية تمك حل ديبانا كالينا هاو قبانين عدو قلباد يهيد وكو وسيريد عضو كالباد يهيد كو شرحاني وحالي الصمالو عيتر هذا إن دمرتي فرصة الله دغضاين وفرش دليس مودا إنك استوى قبل كاوض الهرقيسة كتشوغا إن ويرقا سوية الله هو يقابو وايو ولكن لو حير يسوق يسوق ما ذا نمدح وين هو عن كل هذا هذا الكاسد ده بهين وشلا يدادوك هذا قرته أنا دوس لوج ديفن دوس لوج شين وين البريار روت واحد كلا لوج دواقة وين مدني وسيرة فيديان وسيرة دريمة جده وسير كبيرها وسير كستوى مرتشو جاي وين واحد كشاقو هذي كلام مسمعه وياي ولكن يوقع عن لسيجي مثل لبعض واحد الله يا أنا هلك الله يا فلك الله كلك عي وتشنك بولس كلك عي حليبان كيسو تشي دكو بالخاوضل نمتلا عنك انا هلا يا حقا يقرك سومالان كنا هلا يا نكي هلا يا دي اي سومالا دو حجر هذا رنت هدي افكا لقبتو حقو كليو قد الله عاية دابا قلو واحن كلا يا هاي الك هاواد كو قفتي ابو لو تسادت كبيحن ويدين لي جواب تيدا وادارك وحانا لو كتوسي وتي قاعد ما أنت كوه الله سير شعر قاعد كوه الله يسوع رجع كوه حري إنا نهاي شعر كان محمد أبي بحري هنا كوه هذا ذو حري ماها وكنت كيسة لو حري قبل كان يقول حري هل كان قبل كيسة جيجي كوه هذا ذو حديقة ها كان كجسد تشني سماها مثل لبعض وحن لا يهاي سمال لن ورده دي دل لقلي يهاي diidan laga leeyo wanaag waa inuu dadka deeqo waxaan leeyahay midal madaxweyne abolishada dadka bixi waydiin deewarkiin uu cadiyana qulan waa isku noqolayna horta Soomaaliland haday noqoto maroodi mana maydho lama maydho ayay noqotaan maaliga Soomaaliland Soomaaliland ka de in abi kulay waa cadawgiisi sadiiqayga garan mayno algu ku maqan yahay mala waa kuwa mootari لكن حلبانك سومايلان قارهانا قبل كاودل كسوجي ذا حلبانك دتك حقوقيو حقوق ذو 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 ذا يا نيكا كوش يا جماعة إن عدو جي سومايلان تي سجى شيء يقول حكوضو سجى أي شيء إن تليها نو حنلناي تليها دبقة لو حنلناي نيكاني waa nin gobolka oo dalka soo jeeda dadkii soo doortay baan nahay ya dadkii soo doortay baan nahay gaadar meena yar ciyaala suuqa oo duhan jabaasay meeshan oo maqaaxi aad leedahay meena meel qaran meena hayn oo een ummada u shaqaysa meeshan ma iman kartid aad ku leedahay maxay tahay horta maqaaxiba aad u hadleedaha mise waa meel sharciiga ku dhisan iyo qaranka iyo dastuurka Soomaaliland mel oo ka shaqeeya mid kale in aad ibda shaar u leeg shaar leeg alka ugu xiraaso adaa xidhan laha adiga ya shaar aan ka weyn adaa xidhan maan kulay taliye aan caawal laga bilaabana in aad ibda maanta tii ilaahay ay hesho ninka aanu daba joogna waa adiga waxaan u aragnaa hadii maxamed abiib la la hadlo ama loo hanjibo ama loo caga jugleeyo inay Soomaaliland ka martay awdal xildhibaanka maxamed abiib ma aha inaan yar u sii rafuud u la hadlayo waa nin gobolka awdal madaxa u saaran weey
مدحون لو سرين قار كمي دا دل يرا دكلا دواني كون والمقالة دا بورا ما ايا وحي كدرين عليين هذا المانتك سو يريح الدبان محمد عبيب يوسف او مانت ورباهين تلاها اللي وحينا فرري مكلا دوانو درين تليها عيدن كابوليس كسومالي لان يسيدو كلا مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي وحينا شاقين وحا عاو هل كان سكو خايا كياني ايانو قباني شركة تلايد مركا عن متغا ناي عن كفا اللوضو waweeyaan hanjabaad ka soo yeedhay taliyaha iyaga taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waa taliyaha iyagi wala gunli waweeyaan xildhibaan ka soo jeeda gobolkan awdal oo magaciisa la yiraahdo maxamed abiib yusuf ninkaas beelahan samaroon ku kala baxaa beelahan anagu isku beelminni gobol ahaan baa isku gobolna balse mabda aan ka hadlayo waxay tahay gobol ahaan baan ka hadlayaa qaran ahaan baan ka hadlayaa waxaan aragnaa anagu xildhibaankaasi inuu yahay xildhibaanka kaliya haata ee adkeeya ee fuliya distoorka jamhuuriyadda Soomaaliland uu yaalla distoorkuna ma laha dad gaar ah aaminsan inay ugu leeyihiin anigu waxaan ka soo jeedaa ragga distoorka qoran ka mid ah barqab cumar xaaji kheyraal oranaya beelan xalistay buu wakhti iskuulka lagu qaato dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare uu ku qoranayaa bahay xildhibaanku haddii habeenkan caawo ah madaxu dirilay waxaanu cid loo haystaa wacan xildhibaanku waa shakhsi ka tirsan jamhuuriyadda Soomaaliland ee xarigu uu qabtaa ee sharcigu uu qabtaa qalad hadduu gal distuurka soo qabanayo qalad ku galay ku cadee taliye ku soo tooji maxkamadda ha la xukumo waanu kugu hambalyeynayna hambalyeyna kugu sii haddii laakiin sharciga la garab maro waxaanu aragnaa haddii maxamed abiib lala hadlo amba loo hanjabo ama loo caga jugleeyo inay Soomaaliland ka maartay awdal yaanu aragnaa haddii mar dambe hanjabaadaasi dhacdana waxaan idiin ballan qaadayaa anagu qardaas baan nadaa meesha sabroonahay qardaas baan nahay qardaasta beesha walaalahayo ama abtiyaashayo amba aan gacalkanahay ee beesha reesha isaagweyne la yiraahdo qardaasta kale ciisan anagu haddii mar dambe hanjabaadaasi nalaga dayin waayo wallahi qardaas baan qaadanaynaa oo billahi baan qaadanaynaa oo talee baan qaadanaynaa hadal waxaan ku soo gabagabeynayaa mudane madaxweyne waxaan adigu hoos yimaadaan adiga ayuu ku soo yimaadaan kuwii ku doortay baan nahay kuwa ku dooran doonaan nahay dee haddana hanjabaad baan ku socotay adiga baa noogu abaal guda hanjabaad marka madaxweyne adna waxaan kuleeyahay mudane madaxweyne madaxweyneygii baa tahay waanu ku jecelnahay madaxaan kugu sidaynaa laabtood noogu sawiran tahay mobilada shaashadooda taallaa dee nacayb ha nagu abuuri madaxweyne ninka dabagala la yidhaahdo waa taliyaha booliska ee Soomaaliland dadka inuu sharciga iyo hoggaanka iyo nabadgelyada iyo wax ka shaqeeyo lagu talagal xildhibaanka maxaa abiib ma aha inaan yar u siiro fuduul la hadlayo waa nin gobolka awdal madaxa u saaran wey madaxuun loo saaray qaranka Soomaaliland waa ninka ummadda shicibka ee danyarta ninka u hadla wey hadii in moodayo taliyuhu dabagalay u moodayo inaan yar u dhaqan la hadlayo waa nin nagu qaaliya nagu qaaliya nagu qaaliya maxaa abiib caadiga Soomaaliland goortu uu noqdayna ujeedadiisu waxay tahay maxaa abiib maahay waa gobolka awdal buu jeeda anagu marka gobolka awdal dhalinyartiisii haddaan nahay arrinka caddayntiisa waa looga fadhiyaa taliya sida ugu dhaqsaha badan leh haddii kale meeshu dee meel la wada leeyahay hadday tahay oo Soomaaliland la wada leeyahay ay tahay ya dawayna sharciga lagu kala dambeeyaa lagu kala socda haddii sharciga lagu kala dambeyn waayo heerde maxamed abiib oo soo khaale baan leen gobol ahaan iyo dhalinyar ahaan gobolka awdal anagoo ah taliyahan janaka ciidan booliska waxaan leeyahay dee raggu waa saddex marna waa nuur marna waa nal marna waa naaqus horta darajadii boolisnimo iyo sharcinimadii boolisnimo waad ka dhacdan leeyahay Allaah ku isalo bisha Ramadaan waayo sababta waxaad u fiirsan baad ku hadashay taasi waa taa talabaad waxa weeye haddii aad qofki sharci ku qabdo dawlad wadatiin oo baarlamaan wadatiin jiraayid warqad inta aad dirtaa loo yeeri karaa ama aad u yeeri karaa wax lagu tusaa tusaale ahaan qofkii oo ayaa dacwad dad u doonaya inuu hanjab ya tes ku soddon kii sano mar badlada baasada siisin xilligii baasada siinaysay baan u maleeyaa oo kowdi looda baasada siinaysay shalay baad gaandhi iyo waxba ay garacay laga ooyay maantana waa tan horta ninka hadalkiisa waxaan u arkayaa inuu dameer ninka dhacay ma dakhramo aduu waxa yood meel bulle sumir labeelad waayo sababtoo ah waxa xildhibaannimada waxa weeyaan
dadka bini aadanka bacsharka wuxuu ku rooyaa dadnimo maantana dadnimada Soomaaliland inay jirtay ma daneen hoosisa socotaad iyo doonaysa adeyna doonayn qofka ka doodaya xuquuqda bini aadanka ee u doodaya dulmaraha ee u doodaya dadweynaha ceelka ku sii shumaaya ee u doodaya beytimaalka lacagta meel ku dhacaysa ee u doodaya jiritaanka dadnimada meesha Soomaaliland halkay mari lahayd ictiraafkeega temaanta lama yiraahdeen Soomaaliland ma metashid cadowbaad ku tahay waa su'aal weyn oo madaxa daalinaysa dalal kasti oo shisheeya oo shalay lacag inay siiyeen way dhageysanayaan aadmiguna uu maqlayaa taasi waa markhaati waxad noogu tarteere tu inigu iniga horta annaga wax noo tarteen janankaasi maanta wax weyn buu taray gobolka Awdal wuxuu ugu taray gobolka Awdal waa cadow buuri hayaana loo qabin maxamed abiyo koob iyo tumaka xil dibaana kalena ha u qabaan inay cadowga labaad yihiin waa kow wasiirada codobka labaad yihiin ka u sharaxanay waxa la Soomaalidu ay tiraahdaa in dameerti farsaha la daaqdaa inuu faras dhalays mooda ninkastoo gobolka Awdal Hargeysa ka jooga inuu ereygaasi u yeelo ha u yiqabo waayo walaalkii loo xiriyo soo qoyso mudane madaxweyne waxaan ku leeyahay haddii hadalkaasi dhab ahayn oo jalayda adigu had u qortay aanad hoos loogu dhiiban hoos loogu sheegin waa inaad bari arorto wax kale lagu dhawaaqo waa inaad mudni wasiiradu fidiyaan wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka beeraha wasiir kasta oo meel joogay waa inuu wax ka sheego haddii kale aan mas'uul u yahay walaalkii oo gacan la siiyay mid labaad waxaan la hadlayaa aan halkan kala hadlayaa falka lagu la kacay oo jinka booliska kula kacay xildhibaanka kasoo jeeda gobolka Awdal nimatila annaka una hadlaya xaqa iyo qaranka Soomaaliland kana hadlaya ninkii hadlaya haddii ee Soomaalidu wax jiraada runta haddii afka la qabto xaqu kaliya uu ka dilaacaaye laba galo waxaan ku leeyahay halkaa waad ku gaftay aboolajista dadka bixin weydiin la jawaabteeda waad arki waxaana lagu ku tusi wajigaad maanta ku hadlaysa iyo shaarkaad ku hadlayso ragga ku xidhay inaanu nahay shaarka maxamed abiy xidhan yahayna koodadu xidhay maaha waa ku dadkiisa loo xidhan gobolkan igu xidhay halkaana gobolkiisa geeyay koodadu xidigahaagan kaga soo dejinaysa maaha midda labaad waxaan leeyahay Soomaaliland wardahdiidan laga leeyahay diidan laga leeyahay wanaag waa inuu dadka deeqo waxaan leeyahay midal madaxweyne aboolajista dadka bixi weydiin dee warkiinu uu cadiyaa naqulna waa la iskugu noqolaynaa horta Soomaaliland hadday noqoto maroodi mana maydho loomana maydho ayay noqotaan maniga Soomaaliland Soomaaliland ninka dee in abiib kule waa cadowgiisii sadiiqeyga garan mayno algu ku maqan yahay mala waa kuwa mootare laakiin xildhibaanka Soomaaliland gaar ahaanna gobolka Awdal ka soo jeeda xildhibaanka dadka xaq oogiyo xuquuqdooda u dooda yaa ninka ku sheegay maanta cadowgii Soomaaliland tee isaga sheegi wuxuu ka wado isaga ayaa sheegi taliyahana waxaan leenahay taliyah dabagala waxaan leenahay ninkani waa nin gobolka Awdal ka soo jeeda dadkii soo doortay baan nahay yaa dadkii soo doortay baan nahay taadar meenan yar ciyaala suuqa oo duhan jabaas meeshan oo maqaaxi aad leedahay meena meel qaran meenahayn oo ummadda u shaqaysa meeshan ma iman kartid aad ku leedahay maxay tahay horta ma maqaaxiba aad u had leedaha mise waa meel sharciga ku dhisan iyo qaranka iyo dastuurka Soomaaliland meel uu ka shaqeeya midda kale in abiib dashaar u leeg shaar leeg halkaas ugu xidhaaso adaa xidhan lahaa adiga yaa shaar ka weyn adaa xidhan maan kulahay taliye caawal laga bilaabana in abiib haday maanta tii ilaahay ay hesho ninka aanu daba joogna waa adiga